daawad yaal kusoo dhawaada warka galabnimo cala sida media, fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Banaanbax xooggan oo gelgeli magaalada muqdisho, isla markaasina dad aad u caraysan ayaa isku soo baxay kana soo horjeeda bandowga ay dowladda federaalka soomaaliya saartay. Sidoo kalena bajaajleyda ayaa sheegay inay wadooyinka ay ka xiran tahay isla markaasina aysan jirin meel ay ku shaqaysadaan. Habeenkii ayay shaqaysan jireen, habeenkiina bandow ayaa saaray. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo food saartay lacag yari aad u xooggan shacabka soomaaliyeed oo iminka lacag la-aan darteed usoo banaanbaxay isla markaasina warbaahinta lagu arkaya ayagoo aad u qaylinaya. Banaanbaxa degdegga magaalada Muqdisho wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxay. Sidoo kale qaar waxaa la sheegayaa ganacsato ee ka tirsan isgoyska Banaadir inay albaabada isugu xireen isla markaasina sheegeen maxaan ka ganacsanaa maalintii, waatana dadkii wadooyinka waa ka xiran yihiin, habeenkiina bandow ayaana saaran. Banaanbax ballaaran oo dhigaya dadweyne fara badan ayaa waxa ay ka socda magaalada Muqdisho, meelo ka mid ah isla markaasina aad u caraysan la arkayay. Dibadbaxayaan ayaa waxaa la sheegay inay dhigayaan dhalinyaro inta badan aad u caraysan oo ka shaqaysta bajaajleyda magaalada Muqdisho, kuwaas oo sheegay inay lacago heli jireen waayeen oo bandowga uu saameeyey, isla markaasina habeenkii inta ugu badan ay heli jireen mishaaraadkooda bajaajka ay kusoo ijaarteen. Wadooyinka muhiimka ah ee caasimada ayay xirteen banaanbaxyadaasi, waxaana ay diideen gaadiidka inay isticmaalaan isla markaasina gebi ahaanba halkaasi wax gaadiida la mare la waayey. Xitaa gaari cabdibile ah oo ciidamada dowladda la socdeen ayaa la hor istaagay isla markaasina gebi ahaanba ay diideen sababta ciidankaasi lugtan ay ku gudbeen. Isla markaasina markii ay ogaadeen in halkaasi aysan dadkaasi caraysan yihiin aysan gudbi karin, ayaa waxaa la sheegay ciidankii gaarigii ay ka dagoodeen isla markaasina ay lug ku mareen meeshii ay doonayeen. Waxay sheegeen dadka isku soo baxay inaysan u dulqaadan karin bandowga habeenkii saaran caasimada, gaar ahaan 8 fiidnimo, kuna sheegeen in dadka qaar ay noloshooda ku tiirsaneed inay habeenkii shaqaystaan sida bajaajleyda ah. Si kastaba ha ahaatee, isla dhinaca kale ganacsatada isgoyska Banaadir ayaa albaabada iskugu dhuftay goobahooda ganacsi iyagoo bilaabay banaanbax ay kaga cabanayaan bandowga habeenkii saaran Muqdisho, kaas oo sababay xaalad dhaqaale xumo isla markaasina ay aad u cakirin tahay. Waxaa hadda bilowday kacdoonkii ee shacabka soomaaliyeed oo Muqdisho cuna qabateen aad u xoogganay saarnay, wadooyinka ayaa awal ka xirnay, canshuurta ayaa ku badneed, iminkane bandow ayaa saaran oo habeenkii ma shaqaysan karaan, yaa noolaan kara bilaa lacag la-aan? Haddaba kacdoonkii shacabka soomaaliyeed ayaa bilowday xilli cudurka caabuqa 19 kusii faafaya magaalada Muqdisho. Filo Soomaaliya ayaa jawaabtaas laga sugayaa isla markaasina maanta xilligani la hadlaya ayuu gelgelayaa magaalada Muqdisho. Banaanbaxaasi war degdeg ah iminka soo dhacay Somaliland, war rasmi ah oo kasoo baxay xaaladda caafimaad ee wariye Coldoon kadib markii laga qaaday dhacaan isla markaasina dalka dibadiisa loo diray si loo soo baaro, maadaama Soomaaliland aysan usoo diri karin magaalada Muqdisho, ayaa ayaga si gooniya baaritaan u sameeyeen. Xukuumadda Soomaaliland ayaa maanta war ka soo saartay xaaladda caafimaad ee Cabdikariin Muuse Coldoon, iyadoona shaacisay baaritaan ay ku sameeyeen Muuse Coldoon, kaasoo loogu shakisanaa cudurka caabuqa 19 oo maalmihii u dambeeyey la hadal hayay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa sheegtay inay koox dhakhaatiir ah u direen xabsiga dhexe ee ku jira wariye Coldoon, kuwaas oo soo dirsay xaaladiisa caafimaad iyagoo dheecaan ka soo qaaday Muuse Coldoon. Agaasimaha guud ee wasaaradda oo ka warbixiyey ayaa sidoo kale sheegay in baaritaanka Muuse Coldoon oo cudurka caabuqa 19 ay ku sameeyeen ay kasoo baxday natiijo hordhac ah, taas oo loogaga waayey cudurka caabuqa 19 oo loo ka shakisanay. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in natiijadaasi hordhaca ahi kadib dheecaanadiisii u sii direen dalka dibaddiisa, middaasi oo lagu xaqiijinayo natiijada kasoo baxday baaritaankii lagu sameeyey isbitaalka Hargeysa. Waxaa kaloo agaasimaha carabka ku dhuftay in Muuse Coldoon si weyn uga cabanayo cudurka qabanaya neefta, balse aan ahayn cudurka caabuqa 19 sida ku cad natiijada hordhaca ah ee baaritaanka lagu sameeyey wariyaha. Warbaahinta ayaa shalay baahisay xog ku saabsan natiijada hordhaca ah ee baaritaanka Muuse Coldoon, sidaasi ay wasaaraddana ay maanta si rasmi ah u baahisay isla natiijadaasi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda wariyahani ayaa si weyn looga soo deerinayaa maadaama uu ku dhex xanuunsanayo gudaha xabsigaasi. Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan meel kasta ayaa loogu dalbaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu wariyahaasi samafalaha ay si degdeg u soo deeyo, isla markaasina ay tahay xilligii loo baahnay ee ummadda Soomaaliyeed gargaar u baahan yihiin, gaar ahaan shacabka reer Soomaaliland, maadaama ninkani Soomaali weyn ku xirneyd isla markaasina boqolaal kun oo doolar loo soo diri jiray asigoona soo tabin jiray waxyaabaha gargaarku baahan, maanta ayay u baahan yihiin dad waxaa jira aad sabool u ah isla markaasina bisha barakaysan lagu jiro. Taasi ayaana sabab u ah in ay iminka oo xabsi kusoo jiro isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ay af labadiisa yeeraan, maadaama ay yiraahdeen ama ka codsadeen madaxda Soomaaliland in ay ninkaasi si degdega usoo deeyaan fadliga bisha Ramadaan awgii.
kala ra'iisul wasaare khayre oo magacaabay guddi gurmad degdeg ah oo 8 wasiir ka kooban arintii qarna ka dhacday ee meeshaasi musiibada ka dhacday walaalahin allaha u dhib yaray ayaa laynahay ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddiga wasiir ah u magacaabay in ay u gurmadaan dadkii dhibaatada ka soo gaartay dadkii ku soo rogmaday magaalada Qardho ee halkaasi xaaladdu xun ay ka jirto wasiirka warfaafinta dawladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdi xayir maaray ayaa warbaahinta u akhriyay xubnaha guddiga iyo shaqada loo igmaday waxaana kala yihiin xubnahaasi lambar 1 mudane cabdi maxamed sabriye wasiirka arrimaha gudaha dawladda federaalka soomaaliya guddoomiye ayaa loogu dhigay 2 mudane maxamed burci xamsa wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xubin mudane maxamed cabdi xayir maareeya wasiirka warfaafinta dawladda federaalka soomaaliya xubin mudane jamaal maxamed xasan wasiirka qorsheynta federaalka soomaaliya xubin marmo fuusiye maxamed sheikh wasiirka tamarta iyo biyaha xubin mudane cabdi canshuur xasan wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xubin mudane maxamuud xayir ibraahim wasiirka dowladda maaliyad wasiir dowlaha maaliyadda xubin mudane maxamed saciid cabdulaahi wasiirka xigeenka caafimaadka xubin ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa amray guddiga in sida ugu dhaqsaha badan ugu gurmadaan dadka ay waxyeelada kasoo gaartay daadadkii kusoo rogmaday magaaladaasi qardho isla markaasina dhibaato weyn laga soo sheegay maadaama halkaasi xaalad bili aadan ay ka jirto magaalada oo idin leh biyaha ay qariyeen walaalaheen allah u dhib yaray ayaa laynahay waa xilli ramadaan lagu jiro isla markaasina dhibaato xooggan ay kasoo gaartay shacabka soomaaliyeed dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo qalab caafimaad dawo gaarsiisay mid ka mid ah dowlad goboleedyada dalka isla markaasina si weyn loo bogaadiyey dowladda federaalka soomaaliya ayaa dowlad goboleedka koonfur galbeed ku wareejisay dawo iyo agab caafimaad oo qayb ka ah taageerada dowladda ugu talagashay in dowlad goboleedyada loo caawiyo caawinaad ahaan loo geeyo dagaalka lagula jiro caabuqa 19 isla markaasina fara ba-an ku haayo gudaha dalka soomaaliya haba ugu badnaatay caasimadda dawada iyo agabka caafimaad ee baydhabo laga dejiyey ayaa muqdisho laga qaaday xubnaha ka tirsan guddiga qaran ee ka hortaga caabuqa 19 oo ay hogaaminayaan howlwadeennada ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa lagu wareejiyey guddiga koonfur galbeed oo xilsaaran ka hortaga caabuqa 19 isla markaasina halkaasi si toos loogu wareejiyey wasiirka caafimaadka koonfur galbeed maxamed cusmaan xaaji oo ka warbixiyey dawada iyo agabka caafimaad ee la gaarsiiyey ayaa dowladda uga mahad celiyey taageerada iyo garab istaaga wuxuuna ballan qaaday inay habeen iyo maalin u taagnaan doonaan ka shaqaynta badbaadinta iyo badqabka ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer koonfur galbeed dowladda soomaaliya oo dadaalo xooggan ugu jirta xakamaynta cudurka caabuqa 19 oo si dhaqsaha ku faafay caabuqa 19 ayaa dowlad goboleedka gacan ka siinayay sidii ay awood buuxda ugu yeelan lahaayeen la tacaalida caabuqa 19 ee sii faafaya dawada iyo alaabta shalay la gaarsiiyey koonfur galbeed ayaa waxa ay bilaaw u yihiin agab iyo daawooyin la gaarsiiyey dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalka sida ugu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska khayre isla markaasina dhammaan la soo gaarsii doono maamul goboleedyada dalka ka jira ee ugu waaweyn yihiin maamulka puntland iyo jubbaland dhinaca kale beesha caalamka oo war ka soo saartay heshiiskii ay gaareen axmed madoobe iyo cabdinaasir seeraar iyo xidig isla markaasina si weyn u taageeray taasna dabarjab ee ku tahay kooxda filla soomaaliya saaxiibada soomaaliya ee beesha caalamka ayaa soo dhaweeyey wadahadalladii maamulka jubbaland iyo golaha isbeddel doonka jubbaland ee hogaamiyey heshiis halkaasi dib u heshiisiin ay kala saxiixday 23 Abriil isla markaasina si weyn u bogaadiyey taasina soo dhaweeyey taasina guul ay u tahay maamulka jubbaland heshiiskaasi oo garwadeen ka ahaayeen dowladda kenya ayaa waxaa kala saxiixday madaxweynaha jubbaland axmed madoobe cabdinaasir seeraar iyo xidig iyo xildhibaan xidig cabdirashiid maxamed xidig oo labadabana sheeganayay madaxweynaha jubbaland iyo daahir sheekh axmed intuba halkaas ku heshiiyeen qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yiri heshiiskani waxa uu ka dhigan yahay tallaabo gacan ka geysanaysa oo loo qaaday xalinta murankii ka soo ifbaxay hanaankii doorasho ee jubbaland ee agoosta 2019-kaasi oo kala qaybiyey bulshada iyo saamilayda siyaasadeed ee reer jubbaland isla markaasina taasi guul weyn ayay u tahay beesha caalamka ayaa ku boorisay dhammaan saamilayda siyaasadeed ee jubbaland oo ay ku jiraan hogaamiyaasha siyaasadda bulshada iyo odayaasha dhaqanka inay adkeeyaan heshiiska la gaaray 23 Abriil isla markaasina ay fulinayaan tallaabooyinka xiga ayaga oo sii wada wadahadalladooda wax dhisi kara isla markaasina isku soo dhawaadaan waxay sidoo kale sheegeen inay soo dhaweynayaan rabitaanka ay muujiyeen saamilayda siyaasadeed ee jubbaland ee ah inay doonayaan inay la hadlaan dowladda federaalka soomaaliya iyo filla soomaaliya ugu horeysa iyo jubbaland ay diyaar u tahay wada shaqayn buuxda ay la yeelato dowladda dhexe oo hogaamiya madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo beesha caalamka waxay ugu baaqaysaa maamulka jubbaland iyo hoggaanka dowladda federaalka inay si nabad leh wada hadal ugu xaliyaan khilaafkooda weli socda
ayna qaboojiyaan xiisadda ka taagan gobolka Gedo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay beesha caalamka xilli madaxweyne Farmaajo Itoobiyaan iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay buux dhaafiyeen. Beesha caalamka ayaa ugu dambeyn sheegtay inay soo dhaweynayso hindisooyin kale oo dib u heshiisiineed ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug ee loogu gol leeyahay dhisidda maamulo loo dhan yahay oo heer gobol oo midaysan, ayaa warbixinta lagu yidhi. Bayaanka ka soo baxa beesha caalamka ayaa waxaa ku saxiixnaa dalalka iyo ururada kale ah Australia, Belgium, Denmark, Midowga Yurub, Finland, Faransa, Germany, Ireland, Italia, Netherland, Norway, Poland, Sweden, UK, Mareykanka iyo qaramada midoobay, ayaa lagu yidhi. Xilli maanta ay magaalada Kismaayo kusoo laabteen madaxweynihii Jubbaland iyo labadiisii heshiiyey islamarkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Sigasabaatay qodobadeena xiga ayaan kusoo tabin doonaa warbixintii ugu dambeeyey iyo safarkoodii kusoo laabtay. Dadweyne aad u fara badan ayaa soo dhaweeyey. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayay tani waxay ku noqonaysaa warbixintaani dabarjab, maadaama uu beesha caalamka ka sugayay in ayaga ay la saftaan. Filla Soomaaliya ayaa hadda diyaarinaysa in gebi ahaanba gobolka Gedo ay ka sifeeyaan maamulkaasi Axmed Madobe, islamarkaasina bu'aale ay qabtaan, maadaama iminka ciidamada Itoobiyaanka ciidamada Soomaaliya bu'aale ay qaban rabaan shabaab ay kala bixi rabaan, islamarkaasina halkaasi caasimada ay ka dhigi rabaan sida warbixinta lagu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, fadlan nala joog, warbixinna xasaasi ayaa inoo soo socdo.